madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo waxa uu hanaanka fogaan aragga video conference kaga qayb galay meertada 13aad ee aan caadiga ahayn ee kulanka madaxda ururka midowga Afrika oo lagu lafaguray sameynta qorshaha heer qaaradeed ee aagga ganacsiga xorta ah. madaxweyne Farmaajo oo bogaadiyay guulaha dawladaha Afrika ka soo hooyeen hirgelinta himiladan muddada dheer lagu soo taamayay ayaa tilmaamay in Soomaaliya ay ku howlan tahay iswaafajinta sharciyada ganacsiga ee suuqan iyo sidoo kale shuruucda ganacsi ee dalka waxa uu ku booriyay dawladaha midowga Afrika in ay laban iskaashigooda si guul wax ku ool loogu eebiyo riyadii dheereed ee Afrika ku doonaysay sameynta suuqan caalamiga ah. In Somalia, we are working hard to review and harmonize dawladda Soomaaliya waxay mudnaanta siinaysaa dib u eegidda iyo waliba hagaajinta habdhaqanka iyo xeerarka ganacsi si aan ula jaan qaadno qorshaha ganacsi ee xorta ee Afrika oo si xawaare leh ku socda. waxaa muhiim ah in dhammaan wadamada xubnaha ka qaaradda la siiyo waqti iyo taageero ku aadan la falgalka qorshaha heer qaaradeed iyadoo xoogga la saarayo dhamaystirka arrimaha taagan ee diyaarinta sharciga iyo siyaasadda la xiriirta tartan furan dowlista hal abuurka iyo ganacsiga dhanka internetka iyadoo loo sameeyo hannaan bangi oo ka dhaxeeya dalalka midowga kaas oo wax badan ka tari doona fududeynta isdhexgalka dhaqaale maalgashi iyo ganacsi. madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidoo kale waxa uu tilmaamay in Soomaaliya ay u diyaarsan tahay ka faa'iideysiga fursadaha ganacsi ee suuqan oo uu sheegay inuu wax weyn ka bedeli doono horumarka ganacsi ee dalka. Somalia is a signatory state to the African Continental Free Trade Area. Soomaaliya oo ka mid ah dalalka qalinka ku dugay hirgelinta aagga ganacsiga xorta ah ee qaaradda Afrika waxa ka go'an inay ka faa'iideyso talaabuurka ganacsi ee ku tilmaaman yihiin dadkeena Soomaaliyeed oo ay weheliso booska istiraatiijiga u dhaco dalkayagu. waxaan ku kalsoonahay maadaama aan leenahay xeebta ugu dheer qaaradda Afrika qurbo joogteena Soomaaliyeed ee caalamiga ah ku tilmaaman yihiin inay Soomaaliya u dubdhaxaad u noqon doonto ganacsiga Afrika isdhexgalka dhaqaale iyo kobaca wax soo saarka qaaradda. meertada 13aad ee aan caadiga ahayn ee madaxda midowga Afrika oo uu gudoomiyay madaxweynaha dalka South Africa waxa ka qayb galay madaxda dawladaha Afrika iyo mas'uuliyiin kale oo matalayay Shucayb Maxamed Filla Soomaaliya.